daawiyaal kusoo dhawaada city media badan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey mahadsanid. 9 qofood ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee ku jirta haweeneyda, isla markaasina 180 qofood in ka badan ku xasuuqay magudilaga magaalada Muqdisho qaraxyo soo abaabulay u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Isla markaasina markii ugu dambeysay lagu qabtay ayagoo haweeney soo xulay xildhibaanadii 10aad, isla markaasina lagu qabtay ayaa iminka waxaa lagu xukumay dilal toogsha ah. Haweeneyda keliya ee ku jirta raggaas ayaa waxaa lagu xukumay madaxa ha ku furto ah xabsi daa'im. Raggii kale la socday oo lagu xukumay ayagana dil toogsha, isla markaasina lasoo taariyay diilka maadaama ay 180 qofood in ka badan ay xasuuqeen. Sidoo kale safiirkii Imaaraadka oo la kulmay ninka u qaabilsan qaramada midoobay ee Soomaaliya James Bumazate, warar dheeraad ayaa kasoo baxayo wasiiro iyo xildhibaano ku xirtamaya xafiisyada madaxda xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya in loo magacaabo dad ee ayaga jeebka ku wataan. Qodob ugu horeeyo, sarkaal sare saraakiilka sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno kale oo wuxuu ku dilaha lagu riday, isla markaasina maxkamadda qalabka sida ay haweeney ku jirta iyadana xabsi daa'im ku riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday xubno lagu helay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, dilal badan oo aad u fara badan 180 ahna ka geystay magaalada Muqdisho, isla markaasina dhammaantood wada qiray, qaarna lagu soo qabtay ayagoo iminkaasi dilaya dad. Dhegeysiga dacwadda xubnahani oo maalmo badan socotay ayaa ugu dambeyn maxkamadda ciidamada xukun kala duwan ku riday 9 xubnood oo lagu helay in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, waxaana 4 ka mid ahaa xubnahaasi xukun lagu riday iyaga oo maqan, isla markaasina inta kalena ay xaadir yihiin. Kuwa maqan ayaa iminka lagu raadjooga, isla markaasina sawiradooda lahaayaa ayagoo magacyo been ah sheegtay, isla markaasina xukun maxkamadda ay ku sii riday azaati haddii lasoo qabtana si toosa loo dili doono. Xubnaha xukunka dilka lagu xukumay waxaa ku jira Maxamed Xaaji Axmed oo ku magac dheer Ilka Case, kaasi oo lagu eedeeyey inuu madax u ahaa amniyaadka dadka qaarijiya ee Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho, isla markaasina gacantiisa ay ku baxday in ka badan 180 qofood oo kuwaasi ay kugu jiraan dad dhalinyaro ah, dhalinyaro haween iyo rag waaweyn odayaal ah. Waxaa sidoo kale dadka xukunka lagu riday ku jiray haweeney la sheegay inay ka tirsanayd dagaalyahanama ururka Al-Shabaab, waxaana haweeneydani lagu xukumay xabsi daa'im oo ah madaxa ha ku furto. Si kastaba ha ahaatee, haweeneydani ayaa u qaabilsaneyd inay ayagana soo basaasto, isla markaasina goobaha ay tagtay basaas u samayso, bistooladahana u qaado, isla markaasina dhalinyarada markii ay soo maraan baraha kontroolka ah kadib u dhiibto, isla markaasina markay dilka ay geystaan dhalinyaradaas mootada ku baxaan. Sidoo kale xukunka lagu riday haweeneydani oo ayadana xafidaan lagu riday. Xukunka xubnaha Al-Shabaab lagu helay ayaa sidatan u dhacay: lambar 1 Saalim Saciid Maxamed, Maxamed Xaaji Axmed, Axmed Maxamed Haashim oo maxkamadda joogay ayaa lagu xukumay dil toogasha, isla markaasina kiiba min 100 rasaas ayaa lagu dhufto maadaama shacabkii horey u gumaadeen. 2 Sharmaarka Cumar Axmed, Axmed Faarax Iidli, Cabdiraxmaan Shiikh, Cabdullaahi Ramadaan, Cabdiraxiim Mursal oo maxkamadda ka maqan xukun dil ah toogasha lagu riday, isla markaasina xamar ama gabi ahaanba Soomaali laga baadi goobaya haddii mar la arkane si toosa loo toogto. 3 Faaruma Xuseen Cali Cabaawe oo maxkamadda joogtay waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, waa haweeneydii ee Al-Shabaab ka tirsanaa, isla markaasina dhalinyaradan weylinaysay sidaad muuqaalka aragteen. 4 Cabdinaasir Axmed Cabdiqaadir oo maxkamadda ka maqan waxaa isna lagu xukumay xabsi daa'im, hase ahaatee haddii la arkane asigana si toosa loo soo qabto. Xubnahan lagu xukumay dilka iyo xabsi daa'imka ayaa lagu qabtay howlgal ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, waxa ayna xubnahan qaarkood qirteen in dilal badan ay geysteen, isla markaasina si caadi u qorteen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, isla markaasina mid walba oo markii la qabtay uu la soo booday, aniga duruuf ayaa ii geysay, waa leegu qasbay, dilkaasi aniga goobjoog ayaa ahaa oo waxaasi bistoolada ayaan qaaday, hase ahaatee taasi waa laga diido, waxaa la yidhi gala cagaarta. Dhinaca kale, safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya iyo wakiilka qaramada midoobay ayaa Muqdisho ku kulmay, isla markaasina war xasaasi kasoo saaray. Safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta xarunta safaaradda ee Muqdisho kulan kula yeeshay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ninka lagu magacaabo James Iswaan. Qoraal lagu daabacay badda Twitterka ee safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay kulankaasi labada dhinac, hase yeeshee laguma faahfaahin waxyaabihii ay kasoo wada hadleen, isla markaasina inta badanaasi gooni u qariyeen. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa dhawaan dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib muddo sanad iyo bilo oo ka maqnaa markii uu hareeyey markii horeysay oo uu kasoo muuqdo waxay ahayd furitaankii macadka tababarka diblomaasiyadda ee dhowaan dib loo dhisay lagu sameeyey, kaasi oo ay maalgelisay dowladda Qatar.
كلن كدح مري جيمس سوامي سفير كمارات كعربة سوماليا يا كسر يا وقتي ورجيس كتركيا وإمار ورجيس تركيا وإمارات كعربة كويدي إن كل كلها ين خارج خسارة بناء للي كدعي إزجوز كإكس كنترول أبدوي إما قال المقدشة ما في ورجيس كاس أوصوب بحاجة سلام ركاسنا هاي تصير دون كنساء شيك تين درش شيء لغة لي هاي أي دربدي هو حاسو بودي أورك على شو سلام ركاسنا شيك تي هل كاس اللف وين أيه كوجدن فر وين أيه كوجدن سيدوك له هاي أدنى سايا شيك تين خر حاسي أي كويدي ين درش شيء برسه ما إيشن شاع إن عدي كدم بيسي أما دول دي كدم بيسي دول تسمعي إمارات كعرب تأيا حلي يعني حرير دول حماتن يوم مكي أو حمادي كدي مكي دول تسمعي أي برونج مقدسه قبته العقد أن تبن مليون دولار كمريكان كألغة لها تلك إمارات كعربة إمارات كياسي دوك لحرير ونأكسن لله ما ملكو بلدي دلك قاركود سيدة بودلان جبلان يا سومالي لان إيو أو إيادو أيتان يا سومالي لان أو إيادة تان يكون سيار بغو سياشيني كودي فهدين يسمى دح بناني أي كقالة دد سومالي انتي ذكرا وحاسي دوك لبرلمان كسومالي أي عدو قادين خلو كساب سن إن دلك لغا سارو شركة دي بيول لغا اللي يهي دلك إمارات كعرطة وصوماليا كعاوين جرتي دين عقب بركة عيدا مضا سيكستوها أهاتي أهين تاسي أيا إمنك وحالغي يابا إني إسكسو دوادان مادام جيمس سوامي إني كان يودا كلمين نين كان هدى سفير كأه إمارات كان وحرة دقاخة أوسان سمين إن كليها أو مغارد المقدش إسكي جوغو دين عقل حلوانو إيو وزيرو فضي حدو إنكو صوبحي كد من الله أغو جرى شخصيات أي وطان لو مقا عاو قوو دند قود أحسن مركاسين قرن كصومالي شعب كصومالي دي ليهين حلوانا عن حشونين إيو وزيرو عن حشونين أيا أترتم أيا حفيسي مهيمة هو دند قود أحسن لو مقا عاو دد أي وطان ترتن إيا اللولان أدق أيا لوغو جرى سيدي حلوانا كستا أو كهل لها إن شخصي أو وطن لوغو مقا عاو دور حفيس أو هدد دي يعتير كصعرو kuwaas oo dul danta guud ah oo gacanta ay ku haysho dawladda federaalka Soomaaliya xilibaan badan oo ka tirsan dawladda Soomaaliya wasiiro iyo shakhsiyaad kale ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda kala hadlay in shakhsiyaad ay wataan loo magacaabo guriyaha dawladda ay dhismaha ku socdo sida ay ila wareediyo u sheegeen warbaahinta qaar goobaha tartanka loogu jiro ee shakhsiyaadkan loo rabo waxaa ka mid ah garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium oo dib loo furay horaantii sanadkan cusub maktabadda qaranka isla markaasina dayactirkiisii gabagaba ah madaxafka qaranka iyo goobo kale aad muhiim u ah kuwaas oo ay doonayaan xafiisyada markii la furo in qof walba uu jeebkiisa ka wato shaqsi halkaasi xafiisyadaas loo dhiibo isla markaasina dakhli aad u fara badan ay ka helaan wasiirada ayaa qaar lagu eedeeyey in ay ku heshiiyeen kala bedelashada shakhsiyaad ay wataan taasi oo caqabad weyn ku ah ummadda soomaaliyeed fadeexad weynna ku ah wasiirada soomaaliya ee xildhibaanada xildhibaano badan ayaa la kulmay wasiirada qaar halka qaarkoodna ay la kulmay ra-iisul wasaare xasan cali khayre si ay u helaan maamulka xafiisyadani muhiimka u ah dowladda soomaaliya isla markaasina ay ayaga si marhabaaban ugu shaqeystaan dad badan ayaa la aaminsan yahay in ay ka faa'iidaysan doonaan haddii ay xafiisyadan shaqeeyaan waxayna shaqo abuur u noqon doontaa tobaneeyo dhalinyaro ah ama kumanaan dhalinyaro ah isla markaasina shaqo abuur halkaas ka heli doono si kastaba ha ahaatee arrintaasi wixii kusoo kordha dib ayaan kasoo tabin doonaa hadduu la yiraahdo maadaama arrintani ay tahay musuqmaasi xilli la dagaalamayay waa wasiir dan oo isla markaasina doonaya dad uu wato isla markaa ama 10 qof ama 5 qofbo uu leeyahay ra-iisul wasaare ama wasiirka u qaabilsanay arrimahaasi waa inaad ii shaqeelay siisaa raggani isla markaasina xafiisyada meelaha ugu muhiimsan aad u dhiibtaa halkaasi waxaa kasoo baxayo dakhli aan caadi ahayn taasi ayayna ahayd midda dhibaatada weyn ku haysa dowladda federaalka soomaaliya oo dhowr mar ka digayay musuqmaasuqa haddii arrintani ay sax noqoto oo dadkii shacabka ah halkaas shaqaalima loo waayo wasiirada iyo xildhibaanada keligood ay qaataan taasi waxay noqonaysaa fadeexad qodobo kale xasaasiya ayaa noo soo socdo daawadeel nala joog